afartan iyo sideedii saac ee u dambeeyay waxaa webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Iiraan laga baadi-goobay qaar ka mid ah dadka ay qaadeen biyaha, kuwaasi oo gaaraya ilaa iyo 4 qof sida ay sheegeen kooxaha gurmadka degdega ee Bisha Cas. Intooda badani dadkan waxay biyaha ka qaadeen buundada Nuur Xawaad, waxaana meydkooda laga raadinayaa webiga Shabeelle iyo kiliyaasha, sida uu sheegay Kaynaan Diid Xuseen Sandhool oo qayb ka ah kooxda gurmadka degdega ah. إله با مهدل الله نو سورت جلي ما أنت أفرتني سدي سعدات أنا بعد جوبي إنه مهدت كي أمدت كي كل عيش علي بوندا مرحوات تاسو تا بجلس بعد جوب كي هذا هاي دبش عس أفرتني سدي سعدات بيها كجران سدا وجه دايو بعد جوبا إلى مهدت أفرأ سدا سدرت مالتي شلا هاي waxaa noo suurtagashay inaan soo helno hal meed. Runtii shaqadaas waxaa isku xilqaantay hay'adda Bisha Cas, dhammaanna waa shaqaalaheedii, waxaanad u jeedaan taasoo ay gurmad u fidinayaan dadkii ay saameysay fatahaadii ka dhacday gobolka Hiiraan, qaasatan degmada tan Beledweyne. Falilaahi alxamdu, waa hawshu waa faan oo la fari kama qodno, waana dadaalaynaa insha allahu tacaala intii karaankeenna ah. waxaana taabagelisay hay'adda Bisha Cas. Kooxdan oo isticmaalaysa laba doomood ayaa waxay sheegeen in maalin walba ay baadi-goobayaan dad biyaha ay qaadeen, halka sidoo kalena ay daad-gureyn u sameynayaan dadka ay fatahaadda go'doonka gelisay. Meydadka markii laga reebo, waxaa jira dad ilaa 8 qofood ah oo buundada ka fakaday oo isku dayay inay gudbaan buundada. Sidaa ka warhaysaba, buundada waxay isku xirtaa ama ay lafdhabar u tahay magaalada iyo duleedka Ceel Jaalle ee halka loo barakacay. Marka buundada mana u suurtageli karto, saas darteed marka waxaa suurtagashay inaa ilaa 8 qofood aan keliga kasoo badbaadino buundada ka fakaday. Alxamdulillaah, qoysaskana way jiraanoo indhahaadaba ku soo aragtay, way go'doonsan yihiin. Qaar ka midana intaan soo qaadnaa waxaan keennay Nuur Xawaad. Kooxdan ayaa waxay sheegeen in shalay iyo maanta ay soo saareen meyd, kuwaasi oo laga dhex qabtay webiga Shabeelle. Sidoo kalena waxaa dadka meelaha go'doonka ugu jira loo sameynayay wacyigelin la xiriira khatarta biyaha, iyagoo nambaro gaar ah u qoraya haddii u baahdaan gurmad degdeg ah si ay u soo wacaan. Waxaan idinka codsanaynaa taleefan lambara nila reebaya inaad hay'adda Bisha Cas aad la soo xiriirtaan, waayeelka iyo caruurta inaad meel dalacada saartaan. Waxa waaye, xaalad markasta way imaan kartaa. Biyahan xilliba xilliga ka dambeeya way sii badanayaan, khatartuna waa mid sii zaa'idayso. Saas darteed, taleefan lambar aan idiin reebayna inaad la socotaan dhammaan hay'adda Bisha Cas, lambarkaas gaarka ah oo idiin reebna aad la soo xiriirtaan. Saacad kasta waxay heegan u yihiin qofkii go'doonsan inay samata bixiyaan, wixii meyda inay qabtaan, wixii biyaha soo raaca inay badbaadiyaan. Ilaah wax badbaadi kare. Adigana waxaa idinka codsanaynaa inaad la shaqaysaan tiimkan volunteer ay ku shaqaynayaan. Waxa waaye, adinkay heegan idin kugu jiraan. Adinkana waxaa idinka codsanaynaa inaad la shaqaysaan taleefan lambara niila reebaya. Qof baa umuli karo, qof baa xanuunsan karo, caruura joogto, waayeela joogo, xaaladda waa ujeedaan. Cirki waa taagan yahay, webigiina waa kana. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaa adinkana aad noo dhimrisaan oo aan isla soconno oo aan wada shaqayno, oo kii xanuunsan aad noo sheegtaan, oo haddaa webiga meyd ku aragtaan ay noo sheegtaan, oo caruurta iyo waayeelka xaaladooda aad mar walba la socotaan oo nala soo socodsiisaan. Intaas aad idinka codsanaynaa. Dadka go'doonka ayaa dalbanaya gurmad degdeg ah maadaama wadooyinkii ay xiran yihiin sahaydiina ay ka go'day. Laakiin wacyigelintii maxay tiri hertabaraadaab leeyahay, waxay haastaan malahe. Nin wax haastaa wax ku guuro, nin wax haastaa wax qabsado, waxay haastaan malaha ummaddii. wax la cuno ilaahay subxaana qaadira loo qabaa cunooga waxaa iga daran hooygii bacdiin saara laheen iyo biyaha waxaan iskaga xiran laheen. xoog anaka haysano nimankaan inaaga hayna waa gurmanay, haddana waa xiranoynaa, ma u fadini. Laakiin naga soo gaarsii waxaad noogu keeni kartiin webigaa noogu keena oos ilaahay niga soo qaado. Haddana noola soo fiirisi asxaabnimo ah meesha aan xiranayno biyaha meeshay noo soo joogaan, iyo jawaanadii lagu xiri lahaa. Waa rabnaa jawaano, hadda magaalada laga sheego ay dad badanaan wacnay, jawaanama waa dhammaadeen aan noolle. Maxaa koos garay jawaan waa dhammaaday inaan nool yahay meel aan biyahii ku xirno iskaga qaban aan la'nahay. 4 koono biyaha ay naga jiraan, meelan u baxnana aan lahayn, go'toonna aan nahay. Waxa ilmihii ay kaneecan naaga galaan iyo waxay hugsadaan iyo jawaan wax aan ku xiranno aanan haysanin, uu Ilaahay og yahay. Halkaas baan joognaa,
وريانا جوجو الماء جوجو ويلس عكرنا جوجو وحول باج جوجو وحال عطسنينا وإلهيك عطسنينا إن ما أرتا سما تتكان ولا عليه إن أو هبين إيمان بيها نحس عضان إن أي وحنا كأنن بعيدا وحنا أباغن ناي داو وحنا أباغن ناي راشين وحنا أباغن ناي وحول بإن نارك كأنه أي أن هلنا أو إلهي حقيس أن كهلنا أيان أباغن ناي حافظ دنا يان كساق حني وعن كنا هاي قطان أفرت قبله وأنو قطان تاي أنا قد جوايا لنا هاي ساق سان سقعد واقع بري ما ردي مني ما عنين مسقول مالي ما أنا قلنا مالي إلما واقو أنا ما فهمت جوان هل نصي ما أركتي وأباغن ناي وحول بابا